دعيقة ومدن عبد الرحمن بور امسيقى لغاسو الدورة سانقر وانا حد اه ديبتي ماجوريتي ليدا غاريسا كاونتي اسيمبلي او سي شرعنا كو جوغو شرع محكمة ديت او نولاك ان حدنا سيدة اركيسين حفيز كماجوريتي ليدا غان فديا انيقا بشاهدك محاو ماليني اريمها ان ربعين ان اجبابو baraha bulshada speakerka uu galiye waxyaalo been ah been ku abuur ah oo nin hadda madax ah ay ku fiicneen oo meelo badan uu mariye oo media-ga uu ka soo siidayaan raba inaan dadweynaha iyo dawladdaba aan u sheego waxyaalaha siday u jiraan awalan horta maxaan rabaa inaan u sheego speakerka iyo dadweynaha iyo dawladda meejan aan joogno waa meel ku dhisan sharci anaga nafteena sharci baa meejan na keenay hadii aad nominated tahay iyo hadii elect markii lagu soo doorto ka dambe in lagu gaazeed gareeyna intii ma tawaa ka dambe haddana waa lagu dhaarin markii lagu dhaariyo ayaa la rabaa inaa sharciga ilaalis anaga ka dambe speaker waan doorana speaker kaas aan rabaa haddana inuu sharciga si ilaaliyo oo hubsado waxa uu maleeyni waxyaalaha dhacay waa wax members isqabsaday oo azimio coalition coalition ka isqabsaday dhaxdooda wixii ka soo baxo dadki waa heshiis dadkan waa walaala nimba madax mar noqda ku kalena mar kale madax noqda taa waa caadi laakiin mida aan dooneyna anaga wax hadda isku qabnana ma laha members ka coalition ka dad walaal oo isla shaqeeyo oo assembly-gan isla joogo mar walba isla joogo afartan sano soo socod isla joogi doonaanahay wax dhaxdeena hadda dhibkada ay taagan ma jiro laakiin dhibka ugu weyn waxa keenaya waa speaker-ka oo dadka isku dilaayo oo members isku kicinaayo wuxuu ka watan aniga ma ogi aniga xisbi la dhihi UDM baan ka imaada sidaad ogsoon tihiin UDM waa halka xisbi oo Soomaaliyeed Soomaali ay leeyihiin nin Soomaali uu party leader ka yahay xisbiga asaga ah anaga meejan Garissa County Assembly afar xildhibaan baan ku leenahay saddex xildhibaan oo la soo doorto iyo hal xil dhibaan oo la soo magacaabay afartaa baan ku leenahay UDM anaga dara hore arinta speaker-ku uu soo biyay waa arin sharci darro ah speaker-ka muxuu noqday xafiiska registrar of political parties muxuu noqday azimio muxuu noqday party leadership-ki uu weynaayeen oo go'aan gaari karaan asagi waa majority whip-ki party-ga noqday marka arintaa maxaa maleeyni arin aad u fiican ma aha aniga maalin hore baraha bulshada muxuu ku sii daayay inuu dhahay UDM Kenya Kwanza bay ku jiraan anaga Kenya Kwanza hadda kuma jirno laakiin hadda anaga maxaan ku jirnaa Azimio waraaq baan u geeyay speaker-ka mu raacin registrar of political parties hadana waraaq ka imaatay oo UDM xisbiga aniga aan matalaayo baarlamaankan hoose waraaq ay qoreen oo registrar of political parties u qoreen oo ay iyaga rabaan iyaga naftooda UDM inay ka baxaan Azimio ay codsadeen oo loo diiday oo registrar of political parties ay diideen ay dhaheen ma bixi kartiin ilaa ay laga gaaro taariikh 21 November sanadkan marka speaker-ka inuu in soo fadhiisto go'aan uu iska gaaro uu dhaho nimankan Kenya Kwanza way ku jiraan waa arin sharci darro ah mid horta been buu ku sheegay waana shaya gareen kara ninka rabo maxaa maleeyni inigaani la shaagreeni waa arki doontii registrar of political parties asaga naftiisa waan u dire wuuna haystaa marka horta midaa waa sharci darro inuu dhaho niman xisbiga UDM oo aan ku jirin Azimio ayaa Azimio ku dhex jirta midaa horta asaga uma taalo mid asagana qusaysana ma aha registrar of political parties waraaqdi anaga nafteena codsaneyno xisbiga UDM inaan ka baxno Azimio dowlad diiday oo nalle Azimio waa ku jiraysiin ilaa taariikh 21 November sanadkan marka asaga horta anaga nama bixin karo awoodaana uma laha uu nagu bixiyo meel aan u soconana ma jiro marka taana iyadana insha Allah taala ruling uu ka bixiyay maxkamadan ku celineyna waan tusayna inuu ninkii wili sharci darro uu ku socdo midaa horta waa mid aan rabo inaan clarification ka bixiyo midda labayso arinta uu ka hadlay uu dhahay majority dad baa jireen oo wax siixeen iyo wax suubiyeen sharciga uu lahaa sharcigan raaci sharciga xisbiga
majority whipka in oo waraaq qoro oo u yeero meeting wax meeting oo loo yeero majiro majority whipka la kulli waa wareysan kartiin oo waqti oo joogo haddana ilaa hadda maxkamad ku joogo waa wareysan kartiin wax meeting oo loo yeero majiro meeting ka markii loo yeero in aanaga wala joogno oo markaa ninka anaga aan jagweysay markaa la jagweystayd oo markaa si loo biyo bal raacin taana asaga jecleyste ninka hadda meejo joogo inuu meejo ku reebto meejana maxaa u maleeyni ma aha wadan aan sharci lahayn wadan sharci la waayay كوت أودا واجرا أو أنا أسوق هذا أو حفيز كانوا لوسوا عليه حفيز كان هذا سأكتسي وان جونا كوتيني جا أسجى محو دجايا إن أنا جا حفيز كان جونا مركا عبدي إلا أسبيك هجا أسجى ومتحلى يا ماجوريتي ليدا نقول يا أزمية وح كان نقول أسجى ومتحلى تعال أسجى دنتي سماها إنه شرعي الرعاون برا إنه الرعاية مهمة مركا شرعي أسجى ودي ده وكبوده رولينج بو بحية weligaa ma arkin nolosheeda sharciiga Kenya ee intaan ku nooleen maxkamad waraaq imaato oo order ah oo nin speaker ah oo assembly-ga maxkamada order-ga Kenya oo dhan meel walba waa ka sharci asaga inuu dhaho maxkamada iyada waxay sheegtay waxba ka majiro taa kulli asaga aqaanta sidoo u jawaabi anaga maxkamadi waan ku noqonay haduu ilaahay yiraahdana haduu ilaahay yiraahdana asaga kulli summon iyo maxaalaha kootiniga sharciigiis oo dhinac uga dhacay contempt of court baa la dhahaa in lagu qaadaan insha Allah rajayna oo kootiniga aan ka cusanayna maadaama sharciigooda la raacin haddana haddii Ilaahay raadi jimcaha bari compliance baa la fiirinayaa in la comply gareeyo order-gii la soo bixiyay inuu fulin marka macnaheedu maxaa waayay speaker asay ruling kale u bixiyay walaaqay waxa uu waahayna waan ku dhijinay inuu sharciiga uu raacin sharciiga haduu raacin marka maxkamadda u taala maxkamaddu waxay ka soo baxo kulli asagii maxkamadda sidee uu kala bixi lahayn asay u taala laakiin anaga maxaa aaminsanahay xafiiskeena inaan joogno xafiiskeena aan joogi doono mid asagu una qaadi karno u jiro arimo kale oo maxaa jirta uu ka hadlay uu dhahay dadka dibadda aadan maalin hore oo shaqada u kacay in asaga uu warka haynin waa iska nasiib darra dadka baxay waa dad madax ah assembly-gan baadare waraaqihooda oo dhan oo lagu dir asaga naftiisa ku jiray asaga naftiisa maxaa hayna video baasabo markii visa uu reesanay video maxaa hayna markuu baasabo visa uu reesanay UK isla joogna oo faraha laga qaaday waraaqdi asaga ku qorna aniga ma ku jirin ani shakhsi ahaan tan dantayda aan u aade ana is sponsor gree lacagtaydan isticmaale assembly-gana lacag kama sugay aniga visa heega markaan helay oo aan u jooday meetingka aniga shakhsi ahaanteyda meetingka cusada conference ka invitation baa li soo diray invitation ka li keenay aniga sponsor bank statement ka yaan ku tagaani waraaq assembly-ga laga qoray ma jirto horta mid aan inuu ogaadana waan rabaa ani shakhsi ahaanteydan ka hadlaa laakiin cadeen maxaa taala asaga Cabdi Iile waraaqda asaga uu ku qoran yahay dadkii baxay majority leader-ga dadkii baxay oo dhanba ku jiraan ilaa education maxaa maleen labada gabdhood oo kala u dhahay wax hadda maalintii maxaa ka soo yartay inuu dhahay committee-da xagga education waaye hal ruux oo committee education ku jira ma laho been buu sheegay waa in hata war aan ka haynin ba assembly-gan maxaa maleen inaa ogaato waaya committee-dan ku jira ayaa committee-dan ku jirin mushimo qatra iman education committee way ku jirtaa asagana maxuu dhahay hal ruux oo ku jira ma laho committee-da ku jira ma laho invitation ka asaga education kale xumu dhigeynin conference ka asaga waa inuu haddana ku noqdo asaga naftiisa uu ogaa conference ka muxuu aha education social science and humanities umar oo meeji socday humanities side uu ka socday because muxuu ku jiraa county affairs humanities iyo ngos iyo waxa dhan bay hoos imaata marka maxay ku tusi ninkan waaba nin amikan buraha bulshada iyo dadweynihi iyo beenka sheegayo nin madaxna saaku ma fiicin inuu beenta banaanka la imaado hata duwar ka haynin committee ayaa ku jira iyo ku jirin inuu maxay ahaado bal soo noqdo oo research iyo wax uu soo biyo laakiin maxaa ku fiican inuu soo noqdo xafiiska uu maado xafiiska uu ku soo noqdo bal uu weydiiyo education committee ku jira wixii oo dhan hoostiisa imaata yaa ku jira county affairs committee yaa ku jira health committee nimankan leadership ka majority leader minority leader every committee members way ka yihiin every committee walba oo assembly-gan hata ma waaqana sharci marka maxaa ku fiicnaan lahayd horta inuu sharciiga barto standing order oo nus la akhrinay nus la dhaafi oo inta kale hata uu aqaan inuu soo barto bal isku noqdo
يا أوفي عن ما دام أن المدح ما أنت سبيكا أوي هاي أو معمولا يو معمولا يو ميجن نمنك كوميتي ذا نن أنكو جرين ميجا هرت بحاي مجرى أسمبلي كان درة وراقي هذا ولا هيا أستعد نفتي سأكجرى وح أحرى معي هاد إنه كوب كان سوبيو هذا لو كوفة شلمة هذا مركا محور روا إنه وجهه جستو دت كبان دحادين روا دت بان سوبين روا وح وروا إنه كير نن دحادس أصعد ماله أستعد أزمي وح كجلا ماله دحادس كذا وح كجلا ماله أزمي أنجا مل إسكاس ودعنا ليدشيبك أرنتين كوتيني بيت الله كوتيني كنا جو أمبو سو جاري هذا نفادا أوداس إنفوسمنت أود إن إنفوس جري أوداس كاسان عصانينا هدو إلى يرى الجمعة بريبان لوجان دونا